xubno badan oo Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa maanta iska dhiibay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose, sidaas waxaa sheegtay hay'adda NISA qaybteeda Jubaland. Cabdulmujiid Cabaas Aadan. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku soo bandhigtay 8 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo isku soo dhiibay ciidanka Jubaland. Waxaana baaris dheer ah kadib araggan la geeyay xarunta lagu dhaqan celiyo dhalinyarada ka waantowda fikirka Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubaland, Mudane Cabdinuur Ibrahim Xuseen, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa ka warbixiyay raggan isa soo dhiibay iyo deegaanadii ay ka yimaadeen. Sideed ka mid ah kooxaha dagaalqabayaasha ah ee shacabka Soomaaliyeed dhiigooda banaystay ayaa labadii weeg ee u dambeeyey iska soo dhiibay dowlad goboleedka Jubaland ayaa maanta soo bandhignay wareysiyo dheer iyo baaritaan kadib maantan saxaafadda usoo bandhignay. Alxamdulilah, waxayna ku jiraan gacanta dowlad goboleedka Jubaland lamaha amniga ee qaybta dhaqan celinta ee maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana rajaynayaa haduu Ilaahay nuquu kalo ayaga ka badan saasoo kale inay yimaadaan maalmahan ugu soo foodle. Insha allah waxayna ka warbixiyeen caqabadihii iyo dhibaatadii deegaanadii ay joogeen shacabka Soomaalida ku nool ay ku hayeen kooxaha argagixisada ah iyo waxyaabihii ay kaga shaqeeyeen. Walaal waad mahadsan tahay deegaana ay iska soo dhiibeen waa Baarsingooni iyo eryada difaacyada ciidamada ay joogaan gobolka Jubada Hoose ee Jubaland weeye. Howlgalla laguma qaban, waxay garowsadeen ama ay u adkeysan waayeen howlgallada iyo duqeymada ciidamada dowlad goboleedka Jubaland ay kala kulmayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Meel kastoo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayaan ayaa waxaa si toos ah u weeraro ciidamada dowlad goboleedka Jubaland iyo sidoo kale saaxiibada naga taageera la dagaalanka maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Markay u dulqaadan waayeen dhibaatada iyo culayska dhanka amni ee haysto iyo sidoo kale markay u dulqaadan waayeen caqabadaha iyo dhibaatada iyo waxa shacabka lagu hayay maleeshiyada ay hayaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo hanuuniyey, xaqana waafajiyey, ayna garowsadeen in dowladoodii ay dib ugu soo laabtaan si ummadoodii ay ula mido mar labaad. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isaga soo baxsanaya xarumaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobollada Jubooyinka. Cabdulmajiid Cabaas Aadan, Fantastic KNN, Kismaayo.